hay'adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaarsiinayo ciidanka booliska iyo ciidamada kale ee qaranka arrinta ilaa laga wada hadlo oo go'aan laga soo saaro go'aanka laga soo saara ogolaanshana wuu noqon karaa diidmana wuu noqon karaa mushkilad maaha wixii ka horreeya ciddii tidhaahda mutaaharaad baan qabanayaa waxa aan u sheegayaa inuu yahay qayral sharci aan distoori ahayn oo sharci ahayn xaqna aanay ciduu lahayn inay samayso kadib markii xisbiyada mucaaradka ah ee somaliland ee kala ah ucd iyo wadaniya ay goor dhoweyd wasaaradda arrimaha gudaha somaliland u soo gudbiyeen warqad ay ku dalbanayaan inay sameeyaan mudaharaad salmiya ayaa waxa arrintaasi ka jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaayin axmed oo warfidyeenka kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maanta goor dhoweyto waxaa halkan laygu keenay warqad labada xusbi ucid iyo wadani ay soo qoreen labada guddoomiye ee labada xusbi warqaddaasoo ujeeddadeedu tahay wargelin bannaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada somaliland warqaddaas waa marka ugu horeysa distoorka qaranka somaliland ayaa ogolaanaya tilmaamaya maxaan ku dhahdaye mudaaharaadka warqaddaasi markay ii timi saddex xubnood baa siday oo yidhi saddexda xusbi baanu ka tirsannahay jawaabtan siiyey waxa weeye waxaan u baahannahay mas-uuliyiintii warqaddan soo qortay may sidin warqadda inaan halkan kaga wada hadallo oo aanu isweydiino asbaabaha iyo sababaha iyo ahyaamaha kale arrimaha kale ee howlaha nabadgelyada khuseeya marka ugu horreeya ujeeddooyinka cayunuunku waxa uu ogolaanayaa marka ugu horreysa in la caddeeyo ujeeddada mudaaharaadka loo dhigayo mar labaadka wuxuu caddeynaya wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo mar saddexaadka waa in lagu qoraa maxaanku yidhaahdaye taariikhda mudaaharaadka la qabanayo waa marka ugu horreysa sidaan halkan idinku tusay mudaaharaadka oo ah warqadda aniga laysoo qoray oo wasiirka daakhiliga ah oo ah ujeedda wargelin warqadda laga doonayo in la soo qoro ogolaansho in lasoo weydiisto mudaaharaadka cidda qabanaysa waa kow waa laba kuma qorno warqaddan goobta ay ka dhacayso mudaaharaadku waa laba mac kuma qorno taariikhda mudaaharaadku u dhacayo waa saddex kuma qorno saacadda u dhacayo intaasi sharciga public order log ay gudigood ku wada qoran tahay arrintaa markaa waxaa kale oo maxaan ku idhaahdaayey asbaabahan anigu aan u idhi maxaan ku idhaahdaayey mas-uuliyiintii baanu doonaynaa warqadaha mas-uuliyiinta xusbiyadu ay qorayaan waxaa ka mid a haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka waxaanu samaynaynaa miidaan taxriir waxaa ilaa iyo maanta ku jiray mudaaharaadka xilligay samayn lahaayeen inaan la gaadhin maxaanku dhahday kulumo iyo dadka noocaas ahoo iyaga maxaanku dhahday laga hadlinayo waxaa kale oo jira aniga intaanay warqadda uyo imanin ayaa website walba iyo facebook-ka xusbiyada waxaa ku jira qoraalada ay maxaanku dhahday ka samaynayaan maxaanku dhahday arrinta mudaaharaadka inahan oo dhan oo gef ku ah nidaamka mudaaharaadka loo marayo ayaan anigu u codsaday oo qoladan u weydiiyey inay maxaanku dhahdaye mas-uuliyiintaasi ay timaado waxay kaloo ku qoreen iyada oo arrimahanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusmiyada nidaamka commissionka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayey taasna macnaheedu ay tahay warqaddan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadalladii socday ee xusbiyada qaranka ee ay iyagu maxaanku dhahday ka mid yihiin madaxweynuhuna goobjoog ka ahun
markaan arkay arrimaha noocan ah daharaadka ee hawsheedu ay sidaa tahay oo ah Soomaaliland badbaadadeedu markii la badbaadiyey kowdii Janaayo 1990kii wixii ka horreeyay halgankii Soomaaliland taliskii dictatorship-ka ahna lagaga xoreeyay ayaa la badbaadiyey Soomaaliland cidda maanta laga badbaadinayo garan maayo de iyaga soo qaraya waa inaanu ka wada hadalla yidhaahda ayaa badbaadada ayaa laga badbaadinayaa goorma isticmaarka kale nagu soo kornay qaban garan mayno maxaan ku dhahday meesha lagu qabanayo gobolka laga qabanayo meesha laga qabanayo mudaharaadada meelana waa lagu qabtaa meelana waa laga diidaa in la qabto oo waxaa maxaa ka mid ah meelaha maxaan ku dhahday santarada dadka shicibka isugu yimaado meelaha ganacsiga xoogga ka socda meelaha cusbitaalada iyo maxaan ku dhahday arrimahaasi ay ku jiraan waanu ka wada hadli lahayn qoladii markaa isla markay iga tagtay ayaa shir jaraa'id baa la qabtay waxaa la yidhay warqada waan ka aqbalay waan ka qaaday aniga igu socotana inaan ka gudoomo waa lagama maarmaan cidda aanu ka wada hadli lahayn imay imanin laakiin waxaan anigu markaa shirkan jaraa'id imika u qabtay ka wada hadalkayda waan ka sugayaa madaxdii labada xisbiyeen ay yimaadaan aanu arrintan ka wada hadalno wixii inta ka horreysa arrinka dadweynaha dhexgelinna u gudbinayo hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaarsiinayo ciidanka buliiska iyo ciidamada kale ee qaranka arrinta ilaa laga wada hadlo oo go-aan laga soo saaro go-aanka laga soo saaraa ogolaanshana wuu noqon karaa diidmana wuu noqon karaa mushkilad maaha wixii ka horreeya ciddii tidhaahda mudaharaad baan qabanayaa waxa aan u sheegayaa inuu yahay qeyral sharci aan distoori ahayn oo sharci ahayn xaqna aanay ciduu lahayn inay samayso nabadgelyo darada ka timaadana iyagaa sameeyan iyagaa maxaan ku dhahdaa abuuraya